adduunka waxa la isku guumaysta waxa loo yaqaan waa food security. War wadanku waa inuu yeeshaa wax soo saar cuntadiisa ku filan si uu markaa wadankaasi isu badbaadiyo qaran jirana u noqdo. Wadankeena waxa ka jira abaaraha ka jira, biyo la'aan baa ka jirta. Sidaa awgeed waxaanu u baahanahay inaynu helo production ama wax soo saar inuu beddelo maadaama ay xoolihii yaraadeen, isla markaana inaynu ka baxno waxa loo yaqaan food scarcity ama cunto yaridan ka jirta wadankeena ee faqriga, isla markaana inaynu xoojino wax soo saarka dalkeena. Barnaamijkan waxaan ku eegaynaa waxyaalaha uu dalkeenu u baahan yahay ee maanta kowga ka ah greenhouses-ka iyo drip irrigation-ka. Greenhouses-kaas markaa wuxuu u baahan yahay in aynu ku beero dalagga yaryar ee markaba soo baxaya oo ku dhow muddo 3 bilood ah iyo muddo 6 bilood ah. Dhul yar ayaad waxaad ka soo saaraysaa production badan. Waxaad maamulaysaa cimiladii, waxaad maamulaysaa wax soo saarkii, waxaad maamulaysaa biyihii, waxaas oo dhan buu kaga duwan yahay. Waxa kale oo uu kuu safe-gareynayaa midhaha aad halkaa ku beertay inaan hal khasaare kaaga iman wixii oo seefa oo kuu badbaaday inaad markaas soo saari karto. Taas ayuu kaga duwan yahay ayuu noora karaa open space-ka ama beeraha kan. Waana dhul yar oo aad markaba ka faa'iidaysanaysid. Tusaale ahaan, haddaan kuu soo qaado halkii geed ee tamaandhada ee loo yaqaano Alibona indeterminate variety, nooca la yiraahdo tamaandhada, halkii geed one season ama hal xilli wuxuu soo saarayaa 18 kilo ayuu hal geed soo saarayaa. Tusaale ahaan, haddaynu disaingareyno dhisno greenhouse ka kooban 20 mitir oo dheerada iyo 6 mitir oo ballaca, greenhouse-ka waxaanu ku beerinaa 500 oo indeterminate variety oo tamaandhadaasa, kadibna waxay soo saaraysaa ilaa halka xilli ama 4 ama 6 bilood 10,000 oo kiilo tamaandho ka badan ayay soo saaraysaa, oo qiimaheeduna u dhigato lacag ilaa 7,000 ilaa $8,000 inta u dhaxaysa. Waana inta ugu yar aynu u qiyaasi karayno dadka. Taasna waxay kale uu faa'iido leeyahay waxa loo yaqaan over seasonal crops ayaa lagu beeraa greenhouse-ka. Yaani xilliyada jiilaalka oo kale dalkeena waxaynu ognahay inaanay tamaandho bixin, inaanay bixin waxa loo yaqaan cucumberku, inaanu bixin ama baalkan kale aynu naqaano bahorka, waxyaalahaas oo dhan ka ama horticulture crops-ka oo dhan, in xilligaas suuqu midhan yahay laga faa'iidaysato oo la daboolo baahidii suuqa ka jirtay, oo aynu dhiirigelino markastana wax soo saarka beeraheena iyo dadkeena. Kow, production baa xun qaad. Laba, waxaa laga helayaa shaqo abuur baa laga helay. Dowladdii waxay ka helaysaa cashuur bay ka helaysaa. Cashuurtaas waxaa laga qaadayaa dadkii beeraha ee wax soo saaray. Waxaa kaloo laga helayaa in dadkii lacagtii dibadda aynu u dhoofi jiray in dalka gudihiisa wax lagaga soo iibsado oo ay lacagtii dalka gudihiisa ku wareegto, isla markaana inaanu sixir barar dhicin wadanka gudihiisa xagga qudaarta. Waxyaalaha kale aynu ka helayna waxaa ka mid ah qaybta waraabka, waxa loo yaqaan Soomaalidu faro irrigation waxa la yiraahdaa, biyaha iyagoo daad oo kale ah oo saqiyada ayay sii daayeen. Meesha waxaa ku laskaroobaya lumaya biyo fara badan baa lumaya, laakiin kan waxaa loo sameynayaa tuubooyin yar, tuubooyinka yaryar biyaha dhex maraya, geed kasta jiridiisa waxaa ku beegan dalool yar, daloolka yar dhibic baa ka dhacaysa, dhibicdaasaa uga dhacaysa. Kadibna meesha waxaa ka lumay, waxaa ka baxaya inay biyihii faraha badnaa ee biyihiina ka laskaroobi jiray inay inoo badbaadaan, markaa inay biyahaas taangiga iska dhan ee 10 foosta ah waxaa laga yaabaa inuu bil iska dhan kuu waraabiyo greenhouse 30 mitir dhererkiisu dhan yahay, oo kuu soo saaraya production gaaraya bishiiba kuu soo saaraya laga yaaba inaad ka goosan karto lacag ilaa 5,000 ilaa 2,000 inta u dhaxaysa aad ka faa'iidi karto. Markaynu sameyno greenhouse-ka waxaanu raacinaynaa iyaguna drip irrigation installation-ki iyada laftarkeedusi aynu uga faa'iidaysano biyaha, oo maadaama ay jiraan water scarcity. Marka waxaan doonaynaa cid kasta oo danaynaysa iyo qof kasta u baahan in aan hawshaas ka shaqeeyo diyaar ugu ahay, qof kasta meel kasta iyo goob kasta uu joogo uu igala soo xiriiri doono. Telefoonadaydana iyo barnaamijkayga iyo emailadaydana aad ka arki doontaan sida shaashadda ku muuqata.